ساعدها soo socdo halkan oo ah hoteelka dikaale ee magaalada muqdisho maalintii labaad waxaa si toos ah goor dhow uga furmi doono shirki wada tashiga ahaa ee u dhaxeeyay siyaasiyiintii hore iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud shirka waxaa lagu wadaa in ay maanta ku biiraan sida xogga hor dhac ah aynu ku helayno ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed wa mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madobe qabqabadii ugu dambeysay maalintii labaad shirka ayaa waxay halkan ka soconaysa waxaana lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiintii hore iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maanta shirka ku biirayo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ay isweydaarsadaan xogaha la xiriira shirkan ujeedooyinkii loo qabtay qaybtii koobaad shirka oo shalay ahayd ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan arrimaha shirka looga hadlay isla markaana la isku soo hadal qaaday sida madaxda qaar ay shaaciyeen waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaranka ee bishii May ee sanadkan ku soo gabagabowey magaalada Muqdisho shirkaasi qodobadii ka soo baxay qaarkood oo siyaasiyiintii hore ay ka soo horjeesteen waxaana sida xoga hordhaca telefishinka SMS uu ku helay ay sheegayaan in shalay shirkii marka si gooniya madaxda iyo madaxweynuhu ay kaga hadleen marka shantii sano muddada shanta sano ah ama muddo kordhintii shanta sano ahayd oo golaha wadatashiga qaranka ay hay'adaha dowladda u sameeyeen arrintaasi oo siyaasiyiintii hore ee shalay ka soo horjeesteen wararka ayaa waxay sheegayaan in maanta uu yahay shirku mid aad u kulul isla markaana ka zaxmad ama marka muhiimad badan kii shalay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in shirka maanta uu khudbad ka jeediyo asaga oo sidoo kale dhageysan doono aragtiyada siyaasiyiintii hore ee shirkan ka qaybgalaya waxaana siyaasiyiintii ka qaybgalaya sida ay ka warqabtaan ka mid ah ra'iisul wasaarayaal hore oo ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Roble Xasan Cali Khayre gudoomiyaal baarlamaan hore oo ay ka mid yihiin Mursal Sheekh Cabdiraxmaan gudoomiyaha gudoomiyaha hore golaha shacabka Jawaari sidoo kale ra'iisul wasaarayaal hore oo waxay ka mid ah oo ka mid ah waxaana ka mid ah ra'iisul wasaarayaashaasi hore ee shirka ka qaybgalaya Cabdiwali Cali Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid sidoo kale shirka waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaal hore Shariif Sheekh Axmed oo ka mid yahay shirka gordhow ayuu furmi doonaa wararka la ku saabsan gordhow ayaan idinla wadaagi doonaa hadii Allaha uu dalhi u raali ka noqdo marka artay telefishinka SMS hotelka dikaale magaalada Muqdisho bisharo inagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheena waxaan ugu bishaareynaynaa in IBS Mobile Banking app lagu soo kordhiyo adeega cusub adeegyada cusub ee aan soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer adeegan waxa uu kuu sahlaya inaad si fudud oo degdeg lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta International Bank Transfers adeegan waxa uu kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda gaar ahaan kuwa dalka Kenya adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta Mobile Money Transfers adeegan waxa uu kuu sahlaya inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, iTel Money, and Telkom IBAN Information waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoo tagin xarumaha bangiga IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududeynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguna soo diri karo lacago kala duwan Facility Information adeeggan waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeyay ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking ku dooro sahlanaan degdegsiimaya ammaano kala soo deg Google Play ama App Store-ka ku xirno IBS Bank